السلام عليكم وولاشي نفس أبتدو maanta waxaan rabaa inaan update yar oo degdeg idinka siiyo shirkadda Ombasif walaalaha ka midka ah ee already ma aragtay akoomada ku leh ayuu aad iyo aad update-kan u quseeyaa marka gaarsii biidnillaahi tacaala xalay sidaad ogeydeen CEO-geena Ash waxa uu qabtay kulan uu connectiga lagu qabtay YouTube live ayuu ka ahaa kulankaasna wuxuu daarnaa update-ka shirkadda Ombasif iyo waxyaalaha soo kordhay iyo waxyaalaha ay tahay inaad ku baraarugto biidnillaahi tacaala kan qodobka koobaad wuxuu ahaa car paymentiga oo runtii aniga aad iyo aad aan u ogahay dadkayga Soomaaliyeed inay wada sugaayeen maadaama aynan aqoonin si crypto loo isticmaalo qaarkood inta badan cryptada ayaa la wada isticmaalaa waladyada caalamka laakiin walaalaha Soomaaliyeed markaas ayagu aqoonin ama si loo isticmaalo ama aan walletka haysan car paymentiga ay sugayeen insha Allah tacaala labada maalmood oo soo socda ayuu available noqon doonaa laakiin waa halkan meesha aan rabo in aad runtii ku baraarugto car paymentigu markuu available soo noqdo hal mar ayaad kaarka isticmaali kartaa macnaheedu wuxuu yahay haddaad dhowr akoon Ombasif ku leedahay kaarar kala duwan haddaadan u isticmaalaynin hal mar ayaad halka mar kaarka ayaad isticmaali kartaa macnaha haddaad rabto inaad hal account activate garaysato halkaas mar ayuu kaarku kuu ogolaanaya markaad halkaa mar ku isticmaasho waa la kansali doonaa kaarkaaga haddaad ku celceliso mar kale ood istiraahdo account kale ku activate garayso within 24 hours 24 saac gudahood waa in aad sugtaa haddaad rabto inaad account kale ku isticmaasho kaarkaaga haddii kale Ombasif waa laga kansali doonaa kaarkaaga dib ayayna noqonaysaa inaad processka usoo bilowdo sidaas daraadeed one car one account haddii aad rabto inaad Ombasif wax ka iibsato waa in aad kaarkaaga hal mar ku isticmaashaa oo platformka Ombasif haddii kale because maxay dhacay waayo dhaweyto waxaa jiray inay dadka kaararka ay 10 jeer ku celiyeen markuu u qaadan waayay iyadoo lacagti baxday ayay mar kale order gareynayeen sidaas daraadeed sababta shirkadda loo joojiyay kaarka in la isticmaalo maalmihii la soo dhaafaba saas ayaa ka mid ahayd marka hadda method cusub ay soo dejiyeen hal mar ayaad Ombasif walletka aad kaarka uga gadanaysaa marka labaadna waa laga xanibaya ama waa laga stop gareynaya ama kaarka dhan ayaa laga kansalaya haddaad ku celiso oo istiraahdo account kale kaga iibso within 24 hours so sidaas daraadeed haddii aad account Ombasif ku leedahay halka account hal kaar ayaad hal mar ku iibsan kartaa weeyaan macnaheedu biidnillaahi qodobka kale oo runtii aad iyo aad muhiimka u ahaana wuxuu ahaa appka oo connecti oo dadku baryahan ay soo dowlad garaysanayeen walow aan u sheegno nir walaalayaal iska tirtira ha soo dowlad garaysanina shirkadda waxaadnan ecosystemkeeda aadna ka arkin ama updatekeeda ha samaynina sidaas daraadeed waxaa nala ku dhiirageliya dhammaantay in aan iska tirtirno maxaa leedaha appka aan kasoo dowlad garaysanay Play Store-rada oo labadan bir la isdhex marayay wax sax ma ahan wax shirkaddu ay ma aragtay go'aamisayna ma ahan iska masaxa dabcan shirkadda appkeedii wuu yahay laakiin qaabka Play Store-rada looga soo dowlad garaysanaya ayaa khalad ah oo waxa weeyaan ecosystemkaaga dhexdiisa ayaa lagu soo dhigayaa kaas ayaana sax ah marka walaal iska tirtir haddii aad haysato sugna maalinta arbaca khamiista ah ayuu haddii ilaahay yiraahdo imaanaya abkaasi biidnillaahi tacaala waxaa kaloo naloo sheegay in ma aragtay OES keena ama Ombasif ecosystem uu imaan doono ab ahaan asagoo ah haddii ilaahay yiraahdo sidoo kale tana back office-kaaga ayaad ku arki doontaa fadlan intaad carartaha kasoo dowlad garaysan Play Store-rada ma yaalo oo connecti iyo Ombasif ecosystem labadaba back office-kaaga ayaad ka helaysaa ama Ombasif ecosystem-kaaga markaad loo garayso oo email-kaaga password-kaaga aad gelisood gudaha timaado xilligaas ayaad ma aragtay soo dowlad garaysan kartaa halkaas ayaa iconka lagu soo saaraya halkaas ayaanad ka raaci doontaa biidnillaahi tacaala waxa kale oo update-yada ah oo faraha badan oo waxa weeyaan kulamada la qabanayo dhammaan maalinta habeenka jimcada ayaan ku falanqayn doonaa fadlan kulamadeena ha moogaan oo ha ka maqnaanin isgaarsiiya in aad isku sheegtaan saddexda qodob oo ugu muhiimsan biidnillaahi tacaala inta kale